السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن عشر كانوا حكوس سافسني هاي إن أبسي دواليس إريدا أسكت صهر كذا وقيبت سي سدحات إن أنت أنا عشر كبلاوين مركو جوه الرئيسة إن فيديو لايك صار سي وقارو ضد بدن وقنا فائدة استان وما سنتين إن مركو جوه الرئيسة وحنسمين دونا إن واندول مرد دونا عشر ك then وحاوي إن No, this is crazy, Neo. Then so be lawa isik. So ni kuma no. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In 10 kana wuxuu ku saabsan yahay opposite words. Ama erayada iska soo horjeeda. Waa qaybtiisii saddexaad. In intaan 10 ka bilaabin markii ugu horeysa. In fadlan video like saar si uu gaaro dad badan ugana faa'iideystaan. Wad mahadsantiin. In bismillah markii ugu horeysa waan dulmaraya oo akhriyaa kadib إن قدال أين كشر حيا إن شاء الله. Opposite words part 3. Opposite words part 3. Friend enemy. Full empty. Guest host. Health disease. Here there. Give take. Had, easy, in, out, kind, cruel, lose, profit, male, female, left, right, love, hate, liquid, solid, money, many, few, front, back, poor, rich, fix, break, throw, catch, exit, entrance. Okay, waan sharxaa marka. In 10 kan waxaan kaga hadlaynaa in opposite words erayada iska soo horjeeda waa qaybtiisii saddexaad. Waxaan soo marnay laba qayb oo kala dambeysay qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Tan waa qaybtiisii saddexaad. In erayga ugu horeeya friend waxaa laga wadaa waa saaxiib. Waxa ka soo horjeeda marka enemy oo ah cadaw saahib iyo cadaw marka waa laba eray oo iska soo horjeeda friend enemy waa saahib enemy waa cadaw marka labadooduba waa laba eray oo iska soo horjeeda full waa buuxid empty waa ebir empty iyo full waa laba eray oo iska soo horjeeda full marka waa buuxid yani wax buuxa in empty na meel ebir ah yani empty iyo full marka waa laba eray oo iska soo horjeeda buuxid iyo er full waa buuxid empty na waa ebir meel ebir guest waa marti hostna waa marti galiya guest waa martidi hostna waxa way qofkii martida soo dhaweynaya yani qofka yani marti galinaya waa marti galiya af Soomaali guest waa martidi hostna waa qofkii loo soo martinaya macna si kale hada u dhigo guest waa martidi hostna waa qofkii loo soo martinay okay ama marti galiye si kale hada u dhigana okay good waa la fahmay ilaa ta health waa caafimaad waxa ka soo horjeeda marka disease cudur health waa caafimaad caafimaadkan waxa ka soo horjeeda marka disease oo ah cudur marka cudur iyo caafimaad waa iska soo horjeeda marka in here waa halkan then waa halkan iyo halkaas waa laba eray oo iska soo horjeeda here waa halkan there na waa halkaas marka laba eray oo iska soo horjeeda waa give waa seen take na waa qaadasho marka seen iyo qaadasho waa laba eray oo iska soo horjeeda give waa seen yani wax seen qof marka wax seenaysid give waa seen and take na waa qaadasho had waa adag easy fudud had waa wax adag easy na waa wax fudud marka labadan eray sidoo kale waa laba eray oo iska soo horjeeda in waa gudaha out na waa banaanka gudaha iyo banaanka in and out marka waa laba eray oo iska soo horjeeda kind waa naxariis cruel na waa xaasidnimo marka xaasidnimo iyo naxariis waa laba eray oo iska soo horjeeda lose waa khasaarid ama khasaaro profit na waa faa'ido profit marka laba eray oo iska soo horjeeda waa lose iyo profit faa'ido iyo khasaaro okay and male waa lab female ayaa ka soo horjeeda oo ah dhadig lab iyo dhadig marka waa laba eray oo iska soo horjeeda left waa bidix right na waa midig
marka midig iyo bidix waa laba eray oo iska soo horjeeda okay love waa jacayl hate waa naciib marka naciib iyo jacayl waa laba eray oo iska soo horjeeda liquid waa dareere solid waa adke dareere iyo marka iyo adkahana waa laba eray oo iska soo horjeeda liquid waa dareere solid waa adke adke iyo dareerana waa laba eray oo iska soo horjeeda many waa wax badan fiyuna waa wax yar many waa wax badan fiyuna waa wax yar marka wax yar iyo wax badan waa laba eray oo iska soo horjeeda front waa qaybta hore front waa hore backna waa dhabarka dambe ama gadaal front hore iyo gadaalna marka waa laba eray oo iska soo horjeeda okay poor waa faqir yani qof aan waxba haysan and richna waa taajir marka faqir iyo taajir waa laba eray oo iska soo horjeeda fix waa xalin ama sameyn breakna waa jabin ama burburin marka waa laba eray oo iska soo horjeeda fix waa sameyn ama xalin and breakna waa jabin ama burburin marka waa laba eray oo iska soo horjeeda throw waxa way waa tuurid throw waa tuurid sheyga marka la tuurayo throw catchna waa qabasho marka sheygii la tuuray la qabtay catch waa qabasho marka throw tuuridi iyo qabashadi marka waa laba eray oo iska soo horjeeda and exit waa ka bixid ama bixid meesha laga baxayo exit and entrance waa meesha laga soo galaayo waa soo galid iyo ka bixid waxa la taa la fahmi marka waa laba eray oo iska soo horjeeda een okay casharkeenii marka ay qaybtii saddexaad ee opposite wariska ama ereyada iska soo horjeeday halkan ayaan ku soo gabagabeynaynaa qaybtii saddexaad waa inoo qaybta xigta iyo sida iyo nabadgelya hana ilaawin inaad video likes like garayso si dad badan u gaaro oo ayagana ay uga faa'iidaystaan waad ku mahadsantihiin daawashadiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh